studiyaha ku yaala London daawadayaal meel kasta oo naga dhehanaysaan iyo waqti kasta aad joogtaanba ku soo dhawaada barnaamij kamid ah barnaamijyada universal hadahayo kale aad ka dhehataan ee guud ahaanba ku saabsan qodobka markaa taagan oo aan isleenahay daawadayaasha waad la wadaagi kartaan fikirkooda fayoona way ka dhiiban karaan arrinku waxa uu ciwaan u yahay amaba uu ku saabsan yahay xaalka murugsan ee dalka soomaaliya iyo 2022-ka haddii murug la yiraah waa waxaan wanaagsanay dhagahaan u roonayn dhib badan ayaa jira murug marug ayaa jirta culays ayaa jira taas oo ay ka dambeeyaan dadka soomaaliyeed qaarkood ma wada aha gaar ahaan kuwa siyaasadda horbooday iminka iyo sanooyinkii ugu dambeeyey xil kastoo ay hayeen oo ay soo qabteen iyo mid ay iminka hayaan marka laga bilaabo madaxweyne ra-iisul wasaare marka lagu xijiyo golo wasiiro marka lagu xijiyo xildhibaano agaasimayaal maareeyaal taliyayaal iyo guud ahaanba maamulada xagga gobollada iyo weliba degmooyinka xilalka dadkii soo qabtay iyo kuwa iminkaba dad badan oo soomaaliyeed ayaa saluugsan waxayna u arkaan xaalku inaanu wanaagsanayn waa muran siyaasadeed oo maare loo waayey oo maxaa maare loogu waayey dan gaara ayaa jirta oo laga hormarinayo danta guud ee shacabka marka hore dalka soomaaliya waa kee waa waddan ka mid a waddamada ku yaalla geeska afrika dad ayaa la yidhi waa isku mid oo waa isku midab oo waa isku af oo waa isku diin oo waa isku dhaqan oo waxba kuma kala duwana oo haddaba maxay u muransan yihiin xaggee laga haystaa culayska xagguu ka haystaa shan qaybood ayaa la yidhaahdaa soomaali oo waxaa la yidhi labaa xorowday 1900 iyo hee lixdankii oo ah dhinaca waqooyi dhinaca koonfureed jamhuuriyadda jabuuti xorriyaddeeda waxay qaadatay 1977-kii waa waddan gaara oo ku yaalla isaguna ama kulaala badda cas laakiin marka la fiiriyo dhinaca dowlad deegaanka soomaalida xagga etoobiya iyo waqooyi bari ee kenya iyaguna waa dad meesha ku noolaa muddo dheer oo xilligii la kala qaybinayey ee marka la fiiriyo qarniyo ka hor ay noqotay qaabkaas inay ahaato laakiin dad badan oo soomaaliyeed qalbigooda ay ku jirtay ama siyaasiyiin ama dad shacaba soomaali weyn wax la yidhaahdo waa la gaari waayey soomaali weyn maxaa yeele tii israacday ayaa kala tegayso ama kala tagtaba xaalka soomaaliya ma wanaagsana marka la fiiriyo 1906-kii xorriyaddii la dhaliyay dad baa u soo halgamay oo utiir iyo taca beelay kuwo kalena gumaystaha ayay u sacabtumayeen biyaha iyo caanaha ayay ka daba sideen xorriyadda markii la qaatay ma aanay harin oo dadkii xorriyadda dadka siiyey ee adduunka ku dhaqnaa iyaga laftoodu qaab kaley dalka markaas ula socdeen iyagoo ku adeeganaya qaar soomaali magaca kaa iyo muuqaalka kuwaas oo aan fiirinaynin danta guudiya ee fiirinaya dantooda gaarka iyo xoolaha yar sida ay ka dhawaajiyeen hogaamiyeyaashii dalka soo maray ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal ama guddoomiyaal baarlamaan dalka soomaaliya ilaa 1969-kii laba dowladood ayuu soo maray iyo weliba laba madaxweyne allaha u naxariistee laakiin 1969-kii ayaa militari dalka la wareegay 20 sano ayay hogaanka hayeen kadibna dhinacooda dhulka ayaa la dhigay 1990-kii wax qorshahay ma jirin marka dowladda meesha ay ka baxda wixii lagu bedeli lahaa qaybo iyaa loo kala baxay iyo qabyaalad iyo dagaal iyo colaad iyo markaas in aad loo kala fogaaday maanta oo la joogo 2020 marka 1990-kii laga soo bilaabo waa 30 sannadood oo marxalada kala duwan lasoo maray 10 sano oo dagaal oogayaal ah 2000 carte ayaa la tegay dowlad ku meergaara doctor cabdiqaasim salaal xasan 2004 kenya allaha u naxariistee corneel cabdulaahi yuusuf axmed 2009 jabuuti allaha cimrigiisa dheereeye sheekh shariif sheekh axmed oo ku meelgaara 2012 mudane xasan sheekh maxamuud federaal iyo muqdisho dhinaca kale 2017 february maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo iminka madaxweyne ah waxaa la islahaa 20-ka sane ee kumeelgaarka 3-da iyo 2-daba in dadku ay indhaha furayaan ay wax fahmayaan danta gaara meel la dhigayo danta guud la raacayo laakiin xaalkaasi ma qumanaan maxaa yeele 2000 waxaa lagu heshiiyey waxaan qumanayn oo ah 4.5 iyadoon dadka la tirina la kala tiro badiyey taasi waxa ay keentay in culays xoogle oo yimaado dhinacii kumeelgaarka federaalkiina waxaa la yidhi maamul goboleedyo puntland oo 1998-dii ayaa ugu horreysay kadibna galmudug ayaa xitay sidaa ayay u xigeen marka la fiiriyo dhinacyada kale hirshabeelle ilaa koonfur galbeed ilaa jubbaland madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa jira oo isaga dambeeya maamul goboleedyada laakiin waxaa caddayd in sanooyinkii ugu dambeeyey intii federaalku uu jiray aanay qumanayn xiriirka u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ha noqoto ta iminka jirta iyo tii ka horreysay intaba media u dambeeyo yuri kala sii sido soomaaliya culaysyada badane ee ka jiray ee ay isu yimaadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee federaalka kulamo kala duwan oo meelo kala duwan lagu qabtay ama muqdisho ama garowe ama dhuuse mareeb ama baydhabo intaba waxba kama soo naasa caddaan
aqirkii waxaa loo ballamay sebtembar todobiyo tobankii sebtembar in heshiis lagu gaaray magaalada muqdisho oo la yidhi kaa doorashooyinkii ha lagu meelmariyo horaha loo socda federaal iyo maamul goboleed iyo gobolka banaadirba. Laakiin laba maamul goboleed ayaa u arkay heshiiskaasi inaanu ayaga la qumanayn sabab kastaba qiil ha uga dhigaan. Waa Jubbaland iyo Puntland waxay noqotay xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Dad ayaa waxay qabaan federaalka iyo saddexda maamul goboleed koonfur galbeed Hirshabeelle iyo weliba dhinaca galmudug in ay dowladda federaalka xiriir fiican leeyihiin boqolkiiba boqol. Laakiin dad kale ayaa saluugsan oo waxay u arkaan saddexda maamul goboleed laftooda in qaarkood lagu u laaban tahay. annagu ma hubno, laakiin waa hadalka ay bulshada wax daawataa falanqaysa ay isla dhex marayso. kulamadii kala duwanaa ugu dambeeyey muqdisho loo ballamay laysuguma imaan aqirkii saluug ayaa laga muujiyey xagga amniga marka la fiiriyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo weliba ee Puntland. muqdisho ayay ka soo degeen laakiin magaalada sooma gelin. dhinaca xalane ayay degayeen iyagoo arkaya in xaalku aanu wanaagsanayn maadaama xiriir fiican aan la lahayn dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo lagu sheegay ciidamo magacyo kala duwan leh inay markaas dowladdu ay leedahay. kulamo ayaa lagu baaqay ha noqoto madaxweynaha dowladda federaalka mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo dhinaca xalane iyo weliba dhinaca beesha caalamka oo iyaduna tiri sebtembar iyo bishii februari iyo weliba heshiiska baydhabo ha la meel mariyo. laakiin laysuma imanin. dhowr jeer waxaa kulmay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo saddexda maamul goboleed ee dhinaca koonfur galbeed Hirshabeelle iyo galmudug iyo gobolka banaadir, laakiin Jubbaland iyo Puntland way ka baaqsadeen. beesha caalamka ayaa isku dayday in dadka laystuso, laakiin iyada lafteeda culaysyo kala duwan ayaa yimid, taasina waxa ay noqotay xaalku inaanu qumanayn. shanta maamul goboleed ayaa isarkay saacado oo keligooda, laakiin iyaguna ajendihii ayay ku heshiin waayeen oo xaalku ma wanaagsana. dhinaca kale ma aanu dhicin shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka shanta maamul goboleed iyo gobolka banaadir sidii la filayay. waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland iyo Puntland ay qabaan midooda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare inay ka qayb ahaadaan tallaabo kasta. dhinaca kale iyadoo arrimuhu sidaa u murugsan yihiin ayaa baarlamaanka Soomaaliya maalmo ka hor la isugu yimid oo kadibna fowda ay ka dhacday qaar ka mid ah xildhibaanada rag iyo dumar ay meeshaas ka muujiyeen wax lagu tilmaamay anshaxa inaanay u wanaagsanayn. warqad ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu qoray 15 mudane oo la leeyahay xaal wanaagsan ma aanay samayn, shirarkana ma iman karaan. berri ballan ayaa jirta baarlamaanka, xaalku waa sidee? magaalada Muqdisho oo ehel u noqotay colaad tan iyo 1999-kii culaysyo badan ayaa iminka ka taagan. hub kala duwan ayaa yaala, rag kala duwan ayaa wataa. dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, ciidamada booliska, ciidamada militariga iyo weliba kuwa kaleba waa ay joogaan. dhinaca Jubbaland ciidan ayuu keensaday, dhinaca Puntland ciidan ayuu keensaday, musharaxiintu ciidan ayay haystaan, ganacsatadu ciidan ayay haysataa, shakhsiyaadku waa hubaysan yahay. muqdisho xaalkeedu waa sidee? dad badan oo Soomaaliyeed ah waxay qabaan ragga isu imanaya maamul goboleedyada federaalku haddaysan isku kalsoonayn ma qolo walba gobolkeedii joogta maxaa muqdisho cariiri loo gelinaya culayska loo saaraya? arrintaasina waa arrin ay ka dhawaajinayaan dad badan oo Soomaaliyeed. waxaa loo arkaa dadku inay u arkaan maantay dadka shakhsiyaadka ee siyaasadda Soomaaliya horboodaya iyo kuwii horboodi jiray intuba inaanay qumanayn oo danta guud ay ka hormariyeentooda gaar ahaaneed. dhinaca kale saluug ayaa jira xagga ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba shareecada iyo ballantii la galay kitaabkii inaan la meel marin. dhinaca kalena dad aqoontooda ay yartahay xagga diinta iyo maadigaba inay Soomaaliya horboodayeen welina ay horboodayeen taasoo aanay qumanayn. marka laga hadlayo xagga maamul goboleedyada iyo marka laga hadlayo xagga baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba dad badan oo lagu kalsoonaan karaa kama muuqdaan marka la fiiriyo mowqifka iyo aragtida aan qumanayn iyo murugsanaanta ka jirta dalka Soomaaliya. maanta aan joogno bisha Maarij 2020 culays xoog leh oo nololeed ayaa ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. abaar baahsanaa jirta, biyo la'aan baa jirta, cunto la'aan baa jirta, barakac baa jira, ciday u muuqataa ma jiraan. dayuuradaha la raaca 2020 ayaa lagu karaystaa, hoteelada lacag badan baa lagu bixiyaa, dadkiina way baqtinayaan. maxaa kalifi karaya in la murmo dan gaar ahaaneed la fiirsado iyadoo dadku ay saa u baaba'ayaan? lacag fara badan ayaa baxda bilaa macne sida ay dad badani qabaan. wariye cabdullaahi axmed nuur oo ku sugan muqdisho ayaan goor dhaweed waxaan idhi, war cabdullaahi, xaalka muqdisho ma qumanay, maxaa ugu dambeeyey? waxaana uu igu jawaabay, agmadiga waa maasan tahay ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka weli halkiisii ayuu taagan yahay. mana jiro wax heshiis oo ay dhinacyada ilaa hadda gaareen. muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ah. ilaa haddana ma aanay suuragelin inay isugu yimaadaan shir wadajir ah
oo lagu xalinayo caqabadaha ku horgudban arrimaha doorashooyinka ee dalka. Isku dayo ayaa jiray socday maalmihii u dambeeyay oo la doonayay in kulan wadajir la isugu keeno. Horey waxaa u kulmay madaxda dowladda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada saddexda ah ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirarkaasina waxaa bannaanka joogay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo sida muuqata isku mowqif ka ah arrimaha taagan. Waxaa jiray kulamo u dhexeeyay maalmihii u dambeeyay madaxda dowlad goboleedyada Qudhoode, kuwaas oo la doonayay bal in dhinacyadu marka hore iyagu ay isoo dhawaasho muujiyaan oo arrimaha taagan ka hadlaan, dabadeedna loo gudbo shir guud. Shirkaasi oo shalay ugu dambeeyay waxaa ku biiray beesha caalamka, waxaana jiray waxoogaa isfahama oo dhinacyadu ay gaareen oo ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira amniga goobta lagu shirayo oo kale, oo AMISOM inay sugto dhinacyadu isku raaceen sida wararka aanu ku helayno. Hase yeeshee waxaan laga heshiinin oo dhinacyadu ay ku heshiin waayeen ajendaha shirka iyo cidda hogaaminaysa intaba, taasi oo noqotay caqabad. Shirkaasina sidaasi ayaa lagu kala tegey, shirar kale ayaa lagu ballamay, ma jirto ilaa hadda shir kale oo dhinacyadu yeesheen. Marka xaaladdu weli waa sidii arrimihii hirgelinta heshiiskii doorashooyinka 17 Sebtembar weli waa sideedii. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu shir ay wada jir ku yihiin weli ma aana isku imaanin dhammaantood, sida ayay u kala taagan yihiin. Beesha caalamku dhinacyadu way isku riixriixaysaa weli. Arrimaha la isku haysto waxaa sidoo kale ka mid a cidda ka qayb galaysa shirkan dhinacyadu isugu imaanayaan xataa qaybay ka tahay. Waxaad moodaa marka in xaaladdu weli ay adag tahay, dhinac kastaana mowqifyadoodii iyo kuwa kasii adagba ay taagan yihiin, taasina ay sii dheeraynayso culaysyada jira iyo khilaafaadka taagan. Baarlamaanka waad ogtahay qudhiisa toddobaadkan wixii ka dhacay, waxaana ay ballansan yihiin maalinta berri oo Arbaco ah inay mar kale shir isugu yimaadaan. Inkastoo ajendihii shirkii Isniintii uu ahaa arrinta COVID-19 iyo ansixinta xubin guddiga xuduudaha ah, hase yeeshee walwal kale ayaa jira oo xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiintu ay qabaan, kaasi oo la xiriira in baarlamaanku ama golaha shacabku uu doonayo muddo kordhin inuu u sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, muddo kordhintaasi oo lagu sheegay inay 2 sano noqon doonto. Waxaana wararku ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanku ay aaminsan yihiin haddii heshiiskii 17 Sebtembar la hirgelin waayey, taasi macnaheedu inuu yahay heshiiskaas inuu fashilmay, loona baahay in golaha shacabku muddeeyo doorashooyinka dalka oo guddigii doorashooyinka heer qaran dib loo soo celiyo, doorasho qof iyo codana dalku uu aado. Hadalhaynta noocaasi ayaa aada u xoogaysatay oo taagan. Lama oga maalinta berri ah kulanka baarlamaanku in ajenduhu isla kii ahaan doono iyo in uu ajende ka duwan imaan doono. Waxaase dhinaca kale jira cadaadis beesha caalamku ay saarayaan guddoomiyaha golaha shacabka, iyagoo la hadlay una sheegay inaanay suuragal ahayn in muddo kordhin la sameeyo, taasina ay caqabad iyo culaysyo hor leh dalka sii gelinayso. Marka xaaladda guud ee dalka maxamed waa sidaas. Dadku waxay ilgaar ku eegayaan bal waxa ay dhinacyadu gaaraan, dalku wuxuu u xirxiran yahay markaad eegto iyo guud ahaan howlaha dowladeed oo dhan arrintan khilaafka ah, oo haddii aan heshiis laga gaarin xaaladdu markasta iyo horusocodka dowladnimada dalka si adkeyn karta. Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Nuur, iyo sida kooban oo uga warramay sawirka guud ee magaalada Muqdisho ee aan qumarayn. daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isleeyihiin maxaa lagu muransiiyaa, maxaa la isku haystaa? Aad bay u sahlan tahay jawaabtu, laakiin qof walba siduu doono ayuu arki karaya. annagu waxaan eegnaa inta badan ama majority dadku waxay u arkaan xagga qoraallada iyo weliba teleefanada, iyo annaga lafteenna weriya ahaan sidaan ula soconno arrinka siyaasadeed ee isbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Soomaaliya, baarlamaan ayaa jira 275 aqalka hoose iyo aqalka sare oo isaguna 54. xildhibaanadaas waxaa laga soo doortay maamul goboleedyada 5 ah. culaysyo badan ayaa jira markii la soo dooranayay, hagardaamo badan ayaa jirta, qeylanaan ayaa jirtay, isdardar badanaa jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey. maxaa iminka adkeeyey in doorashada laysla fahmi waayo? ajendayaal gaara ayaa jira oo ragga qaar ay wataan, oo maxaa ka mid ah xildhibaanada iman doona inay saameyn ku yeeshaan oo sidee bay ugu yeelanayaan? waxaan arki jirnay xildhibaanada Puntland ka imanaya inay reer Puntland ayagu maamushaan, kuwa Galmudug reer Galmudug, kuwa Hirshabeelle reer Hirshabeelle, kuwa Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland reer Jubbaland. arrintaa way ka tagtaa layir, oo sidee bay uga tagtay? waxaa jira dad ganacsata oo lacag ku bixinaya in Galmudug ay xildhibaano ku yeeshaan kamana soo jeedaan, kuwa lacag ku bixinaya Puntland kamana soo jeedaan, kuwa Koonfur Galbeed ku bixinaya lacag kamana soo jeedaan,
kuwa Jubbaland ku bixinaya kama soo jeedaan, kuwa Hirshabeelle ku bixiya kama soo jeedaan, oo maxaa ujeedkoodu u yahay? Ujeedkoodu waxa uu yahay kuwa ayaga u danaayo u shaqeeya markay baarlamaanka soo fadhiistaan waxay rabaan ansixiya, waxay rabaan ka diida. Oo taa macnaheedu muxuu yahay? Gabadha ka imanaysa Galmudug ama wiilka ka imanaya Galmudug ama ninka ka imanaya xagga Jubbaland waxa la rabay reer Jubbaland inay doortaan, reer Galmudugna inay doortaan. Ma jirto. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhiga ayaa xildhibaana masalan waxaan ka imanayaa meel ka mid ah dalka Soomaaliya. Odayaashayda iyo waxgaradkaygu waa inay soo xulaan si aan u matalo iyaga Soomaalina u matalo. Laakiin lacag baa waxaa igu bixinaya qolo kaloon la aqoon oo daaha dabadiisa ku jirta. Cagtu maqal ahaan iyo muuqaal ahaan waa xagga deegaankaas, laakiin uma adeegayo markuu baarlamaanka ku jiro. Iminka baarlamaanka Soomaaliya 275 allow yaraa sida ay dadku qabaan tirada iskood u madax bannaan oo rag iyo dumara oo mansabka Soomaaliyeed ka sheekayn kara iyo sharci dejinta. Inta kale waxay la xiriirsan yihiin ama ay salka ku hayaan dad hadda jooga iyo kuwa aan joogi jirin. Maxaa kalifaya adoo xildhibaan Soomaaliyeed oo dhaartay inaad qof daba taagnaatid inta aan noosha adoo rag adoo dumara? Waa ayaan darro. Arrintaasina waa jirtaa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته عقم الدقة أدبان كوسو دوين يا مقعا قيالك أتشوك تتفكر كاقنا دي بولال ولال وما سنتا هاي مقعي قوى جامعة على السمع وحان جوغا مقارا دك اسمايو عاتمتكم بالقارك جبلان سيف عم بان كوسو دوين يا والله سعطة حالة دا هادي هاد عقم الدقة ولال وما سنتا هاي قارك قروح وبضان يا دنو التبسي حالة صومالي قودهان وحالس كويستو أنا ما دام شعب آن هاي أرنانتي وحارب على بقى وكرينا كهضو مد وهنان كان فيدرالك أه أنا كان فيدرالك وحكمة هاي وحيابها أمد صومالية أرنانتي سي فوقين يا كل الدين يا كل فوقين يا وصومالين أي تفهم كرين ما دام تلك أنت المسلم هو هاي أنت بعضهم حط واحد أم لين الساعة أنا كان فيدراليزم كجالد إنه كان أما قدرت كان بش عام كله يقان بش لحد وحوى يا هنان أنا جالس كفهم كرين وقبل توسعة مد قول كاس وحارب على قبنا وجب حما كان هناك في ذلك إنه قيب كي هاي إذا تضم ما تلك كجرتو إرنهان تي ومد صوم عليه سكوت جرتي مد لو عندك هلا وحيت هاي إن ما كان من قبل ده يو إن دولة ده ده يو خوياه لو يقام إن ما لش معارض كورا ضع أمان حزبية ذلك كجرا وحن أم سنة هاي ده كان وإتفهم اللي هايين لكن بين لحد باق عنق طول كجرا ومعناها إن كده حشقين إسا taasan su'aalka weydiiyo nin dhalinyaraha tahay sidee ku dhici kartaa adigoo caqli leh oo islaama oo soomaaliya oo wadaniya in lagaa dhex hadlo oo qolo kale ku dhex gasho haddaadan adigu raalli ka ahayn arrintaa maxaa looga hortegi karaa kula tahay arrintaa waxaa ka hortegi kara kaliya shacabka soomaaliyeed inay xaqa taageeraan ay u midoobaan meesha dhantooda ku jirto maslaxadooda soomaaliya maa siyaasadda ka jirta cagmadhiga anadkaa waa la socotaa waa nin jeef uu ku buuxiyo bahooy abaa dhaheysa walaa siyaasi walaa xildhibaan walaa ganacsade cid walbaba qofka alla subxaana watacaala ka cabsanaynin ugu dambaystii kuwa aan iimaanka lahayn ee jeebkooda fiirinaya waxa ku jireen soomaalinimo fiirinayn dadnimo aan fiirinayn ummaddan masaakiinta aan u danqanaynin maxaad oran lahayd in la yaraaba taa kismaaya joogtaa waxaan oran lahaa alla subxaana watacaala wixii dunuub oo dambi shacabkan soomaaliyeed ka gashan hadday noqon lahayd in xaqooda qaataan hadday noqon lahayd in maamulka ku dulmisaan inaan maanta kasoo noqotaan soomaalinimadii iyo walaalnimadii iyo masiirkii dalka run ahaantii kulliba aad ilaalisaan dadka kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda dhexe ee soomaaliya maanta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maanta xilkan qabanayay wuxuu dhahayay waxaan noqonayaa nabadoon waxaan aaminsanahay ilaa hadda weli inuu nabadoon yahay aad baa umaadsantahay laakiin hadda mucaaradka loo yaqaano gaar ahaan ama xisbiyada kulli walaaladiis waay soomaali isku dhiig waay hal qodaan hal wadanaana hal islaamaana diin islaamka hata nambadeysa anaga marka laga soo tago waxaan dadka ay ku murmayaan danta dalka ha loo tanaasulo soomaalinimadeena inalsanno walaalahan gacan isqabsanno ummadan dhibaataysan dalka ku jirto waan aaminsanna abaaraha ku jirto qaaxa anaga waxaan dhalinyaro ahay jaamici ahaan waxaa soo bartay kumanaan kuna jirtamaa dalka saan ku nool dhibaato wax kusoo bartay shaqo ahaysanin jaamacad aad umaadsan tahay waxaan rajaynayaa nin waxbartaad tahay shaqeyna heshiid oo nidaamku u hagaago laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad cali taako waa kusoo dhaweynaya magacaaga waan bartay maadaama aad barnaamijyada igala qayb gashid maasha allah cagmadhiga marka hore salaamaa dhamaan aad iyo aad idaacadd iyo dhammaan shaqaalihiina marka hore salaama iyo maanta barnaamijka soosabatar magaca si fiican si fiican marka egtanaas cagmadhiga wadanka waa dowladnimadu waa heshiis bulsho
علي هل كان كاد حقله ولا قبله يا ورن دورش هذا هل كيدو دت جارو سعري هاي دت كذا مو هذا سعره دولة الفدرال كا مامل قبله ديا يا قبل كمنادر محي السفهم وين أو أورن وين كان يا كان يا كان يا تنازل يا ساري ومضى إلا دني والله سعت ما أنت دجانة دي سوماليا باهي وين باك جرتة هل كاب على سكفر ديا أنت هسه كلتها على ديا حمرنا وجوج جرتي هذا نسولن بجوج تاي وارن تا هرتا سناز سرعت که هدی وحد بدن لگت سراز سلی این معناها لگت سراز سلی دوباره بدن لگت سراز سلی وحد بدن لگت سراز سلی حکومت دا مرکه لگر رو این دارکه که تو این دارکه دا نمان قرور رو سفید که مشرحین تا مامو قبره دیه دا سیده آدیاش تا افایین هنمل هرتا نمان قابلگو دا هلی گرسیه حتی سی شریف سی کسی ورد عبدالله halkan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London barnaamijka arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya daawadayaal saluug badan ayaa jira oo ah dadka Soomaaliyeed dadka siyaasadooda xagga baarlamaanka iyo xagga dawladda intaba inaannu qumareen ama ragii hore ama ragga kale isdanay si gaar ah inuu jiro danta guud la fiirineen linka telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh hello dhammaan dadka barnaamijka aad baan ku salaamayaa adigana ku soo dhaweynaya magacaaga magacayga waa raxalay dhahaan Okay. Adban ku soo dhaweynaya ka waran xaaladda murugsan ee Soomaaliya ma la socotaa guud ahaan? Walaal xaaladan waxa walaaya oo sidan u murugsinaya waa nimanka ma sheerteen la yiraahdo. No, halka ay jooji. Adoo iga raaliya naciibkaaga gaarka iyo fikirkaaga gaarka qabiil iyo qofha ku darin si guud u waran, si guud u waran. Adban uga xumahay nindan la yiraa waxaan codsaday daawadayaal inaan qabiilna la sheegin cidna gaar ah loo sheegin cidii arrimaha doonaysa universal lama wadaagi karto wixii talo iyo tusaale aad baad u mahadsantahay linka kale ee telefoonka salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa aleykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh cagmadiga wax sunaan boqol midla mida aan ku soo gudbinayaa walaal magacaaga halkaan joogtid waxa la dhahaa magacaaga cabdimaad axmed cali waxaan joogaa dalka jarmalka aad baan ku soo dhaweynayaa xaaladda murugsan ee soomaaliya ka wara walaal iyo muqdisho waxa ka taagan iminka aan wallahi walaalo hadii la iftiimiyo horta ilaahay ba khayr ba ka rajaynayna waxa ma dhacayaan wax kastana waxa ku dhamaan doonaan sida ilaahay ugu talagalay oo khayra aan umaduna inuu garaadkeedu shaqeeyo iyo aqoonyahanka iyo wax garadka iyo bulshada iyo wax kastaba inay shaqeeyaan rajayn doona insha Allah aan hadaan u galo arrimaha siyaasadda waxaan rajaynayaa shirki maantana fashil buu ku dhamaaday baa la yiri aan shirkii madaxweynuhu gudoomin lahaana inuu baaqday baan jeclahay una horow socon laakiin waxa la yiri baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxay leeyihiin berri arbacada kulan waxaan rajeynayaa in dalku baarlamaan buu leeyahay waana baarlamaani masiirka haddii 17-kii heshiiskan la fulin waayey waxaan rajeyn doonaa inuu baarlamaanku qaadan doono doorkiisa iyo shaqada uu leeyahay waa aqoonsan doono ma garat cagmadiga aad baan u gartay tan baarlamaanka aad sheegtay xildhibaanada iminka jira iyo kuwii ka horreeyaba waxaad moodaa inaanay u joogin dan Soomaaliyeed
لكن جناحسي دبنا يوتشو قال محيلا مكلا رحل دمان ممبر أوف بارلمنت جناحسي تمها لكن رجية دمر با إن لا تفحيتي إن أمد وحي هذا لبوا بس إذا دتكو إن لو ذا جيان واحد أركيسا رول واوين واحد أركيسا جناحسي واوين واحد أركيسا نكن إمك رحل دمان كام جابودني أنتي أفر سنة كور أمس ديت سنة كور أمد هذا عادي جاي كمد هذا مشهر بيقادني لكن ما أنت وين بلار شو وين برواقودي لما ديت دنا قفك إلهي با وحسية لكن إن أمد وحي هذا الله يسله يسيو سوارك تعديك مساء من سنت أرنتاس وان بقولك بقول وامسنا هاي واحد كده ضد عن حلبان ومشاركي سلك جرنا يروح وقات اللي فهم يو أو ما أنتنا ده لعقت وهايست يجريه وحمر أو مقدش وكله هاي أي تهي واحد لعدي كرن وحي تاس وحي تاسو كموجنا سا إن أي تهي مساكين تا قعون تجا وحي لغط رجلا إن سيو إنه هالشخصي وجب كشبتي وأيضا هذا هاي ستددك إن دنوا دمارية دنوا العقبيل كل جيو لا يعني إن وحتى تازنا وح السبب بالشدة صوت دور لسا شخصيا بس سبب وآ قف وحي صوت دورتين أما لا لوش قادر يا أما هلك أنك هذا حقله أول واحد أركي ترني هل دبانو قبل دو ذم التلا أو قبل دو صوت دورتان أو قف كاس وح قبض وسمايو حرير لسمايو لكن iminka waxaan arkaynaa xildhibaano lacag ay ku bixiyaan qolyo aan goboladooda ahayn danta ay kala yihiin maxay tahay kula tah aan cagmadhiyo halkaas aan aad iyo aad waa ku raacsanaan laakiin waxa weeye xildhibaankan cid soo doortay male hal odayba soo saxay ama qoro lacag siisay ba soo saartay aan asaguna wuxuu noqonayaa de waxa la yiri hal xaraana waxa la yiri de نريد حلال مدرش هذا وما تنت وأكو ما هذا إني أدي وجرملك الجوعة وقتنا مكسي لينك كلا تليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وأكو صار وين يا مقع قالك شو تولال يا مقع هو عثمان حسين علي وعن جوادك الجديد ويا البريستول وعن ربا يعني أرتيد ذكوا أدنى سومالي وحقت صعبنا كديد سيف عن ودي بكرت أذيا صارو هرتني وها يعني مرة بعدين سومالي هرت هذه كده واحد مان انت برنامج كده سلام يا عادي يا بدل ميدا سلام كده ومت سومالي هرت أنا لو أنا وش وعدد متقنا وقومي ود ومت أيام در هي ستو إلهي إنه متقنا يعني شيء كان نجيب فيه زمن يعني غاب كتر وحن ربع مركا مرو اللي بوا أرمى حد تاجن هدي أنا وما هذا ضد كسيه سيستم مثلاً كسوق هذا labad group oo maamulka isku haysto ku mushriixinta ah iyo kuwa hadda u ololeynaya inay waqti ku darsadaan waxa rabeen wax yaraad haye horta ninka qofka muslimka ah yani waxa lagu tala galay yani hadiis sheegaysa good qofka muslimka ah laba jeer baahil inuu ka wada qaniina ma waxa markii hore aragtay oo adab hore in hadana walaad ku noqoto waa laga fiican marka waa dadka nooti jaabsan waxa fiican anigu waxaan leeyahay in loo kaadiyo oo qof cusub oo fishi cusub haysta in janis la siiyo nimanka hadda ma taqaana usta cabtumanayaan yani dadka yani sida badan waxa u badan oo mad aad ma taqaana emotional ah oo wax allaala wixii taageersan yihiin macnaha aan iyo mabdoodan la aqoonin mar walba meel u yaaca indhalaan wax ku taageera dad noocaas ah u badan waan laga fiican yahay marka waxaan dhilaa umada waxa sadadu wax ka waantoodo dadka beebeenta in loogu sacabto ma fiicno qofka wanaagsan in loo qiro yani wuxuu ku dheelana in mataqaana yani la sheego si aan madama loogu naqan xataa kan soo socdo si ugu waana qaato aad iyo aad marka waxaan rabaa yani nimanka hadda yani laba sara loogu daro dawladdan yani mataqaana yani afar sara soo dhameystay ujeedadu waxaan rabaa horta awalan yani in dadkeenu ayaan darada meesha ka timid madaxweyne farmaajo markii hore oo la dooranayay yani anuu aragtidiisa sida la taabay wuxuu ahaa nin tijaabsan laakiin dadka si kale u arkeen anuu waxaan meel kale ka fiiriyay sababtoo ah lix bilood oo yani ra-iisul wasaare soo noqday iyo dadka reference uu noqday u qaateen inuu wax samayn karo laakiin taas cagtigeedan baa sababtoo ah ninkaas wuxuu ahaa xilligaas niman oo mataqaana yani group mafia xilligaas oo adigu meesha haystay yani ninkaas u sacabtumay ayaa meesha kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare ka dhigteen
kabacdii yani wuxuu fahmi waayey nimanka meesha kaystaday xilligaas in uu la shaqeeyo uu fahmi waayey markaasay yiraahdeen warniyo iska tag markiinuu waaqaca fahamsan yahay mar walba waa very important nin noocaas ah ajaanis la siiyey 4 sano oo hadana naga qasarda maantana yani malka dalka meeshu kuqodnad ummadda waa ka wada dharagsan tahay waxaan dhihi lahaa waxyaabaha kuwa hadda ka soo horjeeda ayaga ayaa codka siiyey ayagoo habiya oo faraxsan cidna aanay qasbin arrinta ka waran walaa arrintaas waa iyada naftirkeedu waa u soo socdaa sababtoo ah waqtina waa nahayaa dad badanaa laynka ku jira waan kartaa may iyada naftirkeedu yani waxaan dhihi lahay sababtoo ah arrintan nimanka hadda oo codka siiyey iyo ayaga waxba isma naha waa qoray qacid waa lasla tuuraa aad u mahadsan tahay waa kusoo dhaweynayaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullah ha walaal soo dhawo magacaagi halkaa joogtid walaal waa axmed ala yihahda muqdishaan jooga muqdishaa joogta shirarkii wax go-aana lagama gaarin ee culays badan baa idin haystay xaaladdaa ka waran wallaahi niyo maasha allah alxamdulilah horta ilaahay idinka khayra rajihiina wax buraboleemana isa dhicin annaguna dadka waxaanaha dalka jooga oo maaragtay nabaddiisa iyo horumarkiisa ku faraxsan dhibaatadiisuna ay saameynaysaa annaha ma garatay aad iyo aad doorashada haddaan ka hadlana waxaan si leeyahay horta soomaalidu waxbay ku heshiisay wixii ku heshiisay in la mataqaanaa mar walba wixii lagu heshiiyey ay sidii lagu heshiiyey ay noqdaana laga bixin waa gartay ballamaha laga bixin hadda masalan soomaaliya dastuur oo qoran waxaa lagu heshiiyey in 4 sanaba mar maaragtay doorasho la galo oo dadku ay madaxweyne doortaan heshiiskii soomaalidu maasha allah alxamdulilah 4 sano 8 sano usoo hadda ku xigtay farmaajo ka horreysay si fiican oo si nabadaha laisugu dhiibo ma garatay marka haddana waxaan jeclaanay sidii nabadii kale laisugu dhiibo oo madaxweynaha hadda dalka jooga uu doorashada dhulka soo dhigo guuxa dadka muqdishaa joogtaa guuxa dadka markaa fiirisid dhinaca lambar 4 dhinaca macmacaanka xagga wadajir dhinaca shaleema puntland iyo warshadii baastada dhinaca baarfiyaad xamarweyne shangaani dhinaca yaakshiid guuxa dadka muxuu u badan yahay walwal may qabaan mase yididiilo fiican bay qabaan dadku aragtidaada wallaahi dadku walwal badan ma qabaan oo dadku waxa waaye waxay ku faraxsan yihiin in hadda oo xilligii soomaaliya lasoo dhaafay waagi horetay xabaddaa fududeed in lasdagaalo in lasku la yihaahdo xabada xagga ka socotaa walaasa riix lag hadda dadku waxay aaminsan yihiin inay dadku wada hadlayaan oo sharciga ku wada hadlayaan oo maaragtay dowladdu isbedeli doonto oo wax doorasha dhici doonto dadku aada u faraxsan yihiin maasha allah waxa waaye waa farxadda waa dadku waa faraxsan yihiin ugu dambaystii xildhibaano ku matalaa jira oo baarlamanka xaruntiisa agagaarka sayidka rag iyo dumar dabcan dadka ma ka taqaan oo ma shirtaan mase maba taqaanidba kulligood wallaahi soomaaliya jooga xildhibaankaygana weligii ma arag aada u mahadsan tahay waad ka jawaabtay aada u mahadsan tahay daawadayaal waa barnaamijkeenii arrimaha murugsan iyo dhinaca soomaaliya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam xajmadi aad baan kuu soo dhaweynaya magacaag halkaa joogta walaal magacayga waa abuka shariif waxaan joogaa nairobi si kale ii waran aad baan u fiicanaa nairobi aad joogtaa dalkiiaa u dhowdihiin xaaladda ma qumana walwal badanaa jira xaaladdaa ka waran wallaahi xaaladda aaday u adag tahay sababta waxaa weeye jamaal cabdinaasir asbar wuxuu yiri itafaqat alcarab liallah itafaqat carab waxay ku heshisay inaynan heshiinin waa gartay hadda marka xaalkeen wuxuu ogyahay soomaali taasoo kale inaanay soomaalidu waxmanaysa inaanan heshiinin ayay ku heshiisay somehow maxaa isleedaa abuukar dhibka xaguu ka socdaa isleedaa dhibka wuxuu ku socdaa waxay tahay nimanka annaga oo oon dooranay odayaasha dhibka ka socda barkee waxaa la rabaa odayaasha inay keenaan dad fiican oo xildhibaano fiican oo nadiifi oo wasana inay keenaan alaba marka ani saansila xildhibaanada meesha imaanaya waxay dad lasoo gatay dad uma shaqeeyaan xagbadi nairobi aad degan tahay xildhibaanada oo rag iyo dumar oo ganacsataa oo arrimo daabulaya alaab iyo ma aragtaan adinku wallaahi ani kolley waxbaasaad kolley ma arki laakiin saan ujeedo xildhibaano toosan ma aha xildhibaano lasoo gatay waaye nin lasoo gatayna dad uma shaqaynayo teeda kale waxaa arrimaha soomaali ku jira nimankan la yihaahdo wadamada shisheeye somehow dhaladaa ku jira inay soomaali toosin aad baa umaadsan tahayonka ugu dambeeyaan siinayaa fursad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu xagfadhiga wa kusalaam mid lamid aan kuusoo gudbinayaa magacaaga halkaad joogtid magacaygu waa maxamed cali xaaji waxaan joogaa gobolka shabeellaha dhexe jowhar ow jowhar aad joogtaa soo dhowow ma la socotaa xaaladda ka jirta muqdisho 90 kilomiter ay kuu jirtaa
walaal aan madhigi waa la socdaa aad iyo aad arintan meesha muqdisho ka socoto waa arin oo wallahi soo daba jiidantay qorooyinkan isku haysto meesha sida mucaaradka iyo waladan kale iyagana oo xukuumadda hadda haysto wallaahi niyow cagmadhigow waxaan annaga horey usoo arag jirnay unbaa hadda socdo ugu dambaystii reer jowhar waa dad nabadeed waa beereley webiga shabeelle barwaaqo nabaday rabaan iyo caano yay isleeyihiin dadka ishaysta waa saxsan yahay ama waa khaldan yahay aragtidaada cagmadhigow doorashooyin waa dhici jireen waxaa la samayn jiray maamul goboleedyada hadda jiro dowladdii tan ka horreysay ayada maamul goboleedyada samaysay ayada doorashada qabatay aan ognahay xildhibaanada somalilan gaadiidka lagu dooran jiray ragga qaarkood tartamayay rag iska hurdaaya laba musharaxo waxaa arkaysaa mid iska hurdi jiray midna tartamaayo waa soo aragnay iyadoo oo dad laska kankeena waa aragnay hurdada su-aalka igu celi midna waa hurdaha tiri midna waa tartama maxaa hurdisiiyey kaas kaniini maa la siiyey waa og yahay waa in laga guuleysanayo macnaha ninka la watay ninkan in la watay wuu ogaa natiijada la sii socdaa macnaha dhacday cagmadhiga taas iyadoo dhacday la og yahay goboleedyada la dhistay la og yahay xildhibaanadii inay ayaga dooranayaan camal loo soo xushta la og yahay inay dhacdaa ognahay marka waxaa hadda lagu haystaa xildhibaan fiiri hal magaca adduunka iyo soomaaliya dhan ku batal war ninka farmaajo war ninka farmaajo waxaan ognahay hadda soomaaliya dadka ugu badan magaca ninku farmaajo ku batay waxaan annaga ognahay dalkan meeshii wax in la tartamo muhiimay tah haddii aad wax isku ogtahay daraad hadda niman xildhibaano ah inta qur-aankii inta lagu furo ajendihii laga hadlo meeshii baarlamaankii oo lasoo galo inay koramkii la ilaaliyay la saxeexaan diiday oo og yihiin in laga guuleysanayo isiyaba doorashadan in laga guuleysanayo dad isiyaba marka cagmadhigow sidee doorasho ku dhacee iyo maxaa jiidantay iyo maxaa meesha ma taalo doorashadaaniti doorasho dadban waa dhici jirtay waddankan doorasho dadban intaasaa laga soo qabanaya tiyaa weli socdo laakiin haddii la og yahay inuu ninkan oo maanta siyaasi ha noqoto ama meel walba ha noqoto in ninkan aan laga geli karin marka oo laisgeliyey in wasaanay noqotay afar sano waaye waa dictator waa kan waa kida inmarka waxaa ujeedaa ugu dambaystii waxaad ujeedaa ugu dambaystii isfaham ma jiro waxaa la rabaa in saaxiga la keeno oo la isfahmo dalka iyo dadka loo hiliyo sidaba si fiican waa annaga waa ognahay wixii jiro meeshaan doorasho ha la aado ninkuu ilaahay xasan sheekh asigoo xildhibaanadii ugu badan soo xushtay aalala gidiyey aad aa umahadsan tahay waxaan kusoo gabagabaynayaa jowhar baad joogtaaye adduunkana jowhar ka joog aakhirana janno daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka arrimaha murugsan ee dalka soomaaliya barnaamijyo kale ayaa jiraya biidnillaahi kariim dantii guud waxaa laga hormariyay dan gaar ah dadkii lama daryeelo xaalkuma qumana abaaraa jirta biyola-aanaa jirta diyaarada ayaa lagu raacayaa labaatan labaatan kun hoteelle ayaa la degan yahay ciddana inaysa male kuwa liita kuwa buka kuwa siddeetan jirka toddobaatan jirka lixdan jirka ilmaha yaryar oo aan lagu habin wax caana ama biyaa ee la dayacay mas-uuliyaddeedana la qaada dhaarna loo maray guud ahaan soomaaliya masamka ay leedahay xagga maamul goboleedyada iyo guud ahaanba magaalo madaxdood muqdisho oo ay dadka barakacyaasha ee dhammaantood ay joogaan allah awooddale waxaynu ka baryaynaa dal barwaaqa iyo dad isfahma barnaamijka waxaa soo saaray waa cabdulla cumar muniir waxaan u mahad celinayaa maxamed ciise koona iyo cabdullaahi axmed nuur iyo weliba guuleed cabdi salaad qaarey oo aan leeyahay aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka saaxiibkay alfaqi ayaa farsameeyey maxamed axmed xaaji cagmadhiga waxaa uu idin leeyahay intaan u yarahay intaan u weynaa inta jinkiya daawadel meel kasto aad joogtaan tan iyo kulan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh